xaflad daawura oo sagootina oo ay sameeyeen ardayda form 4 ka ee sanadkan ka baxaya iskuulka Baydhabo Primary and Secondary School ayaa waxa ay ka dhacday iskuulka Baydhabo Primary and Secondary School ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladdaasi ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada madaxda ku meel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, iyadoo ay ka soo qayb galeen sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha iskuulada ku yaala magaalada Baydhabo. Waxa ugu horeyntii hadal goobta ka jeediyay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabada daawurka oo ay sameeyeen ardayda form 4 ka ee Baydhabo Primary and Secondary School sanadkan ka baxayo. Maadaama maalmiintii afshaan ka hadal yari ardaydii haydhow ay taasay in gorantina mahasinin may balana may tan ka faraxsanna oo buu maalmiintii ana ardaydii hadda dhamaayay hayta eedan ka faraxsanna aray kala si dhow go'do ka faraxsanna inta bi cilmi doon inay eedan ka faraxsanna intaas ku dambe may seen ku buraarii fadaaye madrasaduna atay geek roogna madrasatu baynawa dugsigun gaanga si loo ogsinni dalku may ku kujare diiwaanadan kore ay ku kujare mayni diiwaan gaasay giriyay arday ee tan dadaliya diiwaan gaasay giriyay anti arday aniyo kulugni ama waxbarashadeena dhaxmarti ana maalasho hay dad ee dan fayl ee diidan mayan badan yakooga dadka qaar qalin jibiyeen dadka qaar hada qalin jibiyaayeen hatta markii ingi dambaytaan iskoolku tabay fasal koowaad afartan iko qof anoon dhamaay ku tabayaan afartan iko qof ama ku daadoonan koowaad hadda shanaadi meelo ila marwaan xafladda inta la ka dhiga tumeel gala la ka dhiga roogale Masha Allah eediyadan ka faraxsana muqaalkan in malkala araga in markala aan ku qayb gala ardada suurada leh hortay fadhiida barnaamijka qabsadahay barnaamijkaas oo ah xaflada iftitaam al-anshada at-taabur ama xaflada xiritaanka barnaamijka taabuurka tan fadhiidan in aan singaro hambaliyo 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 aan singaro ini lo geeyga si la qeybsana farxadiisan dareemaa haytan isla markaasna unu seen hambalayayna oruntii seen bogaadina oruntii farxadi walaa si geeyga dareemaa haytan unu seen dareenna runtii ujeeddada geeyga unu tun kooyne taase runtii anoo ka hadalow magaaga kiikay iyo magaaga maamulka jaamacadda Baydhabo iyo runtii waliba andrey in hambaliyo i bogaadin dhamaan ardayda ka qalin jibiyay ta sanadkan iskuulka Baydhabo Primary and Secondary School waliba si la hambaliyo waxa gabagabadii goobta hadal ka jeediyay maamulaha iskuulka Baydhabo Primary and Secondary School Isaaq Sheekh Xuseen asagoo mikrofoonka ku soo dhaweeyay gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo Yuusuf Maxamed Idris. Maylan baahanya waxbarayba lanka faa'iidadiisu qaba may ogaaday markii uu waxbarayba oo walbarashan ka hayo oo walbarado may ogaaday madiis walbarashada iska dhaafa faa'iido dhexda leh marka qaybtan geeka hadal la fadhiyo oo qabuurka iskuulka sida oo la hubmay waaha dafcadii tumanaad iskuulka ku qalin jibiyaasho dafcadii aan ka badanay tinaad marka way fadaane litidaar dirgal shan imtixaanka wal ku sheena walla barado horta markii hore wal barashada haata imtixaan daraadisan haane ilaahay daraadis walla barad oo waqti la gili waqtiga aad gili yahay tu waqtiga koobmo ani oo maaki ku dhugne wal barashada giliidas kan wax barashada may faa'iido leh ta saahabkan ka dhaw in ka fayl waqtas isla qayb sadaw dhabaato walba isla arag waa classmate iskoola linka samaysay dadka fasalka iska jaraw markaa eedan faraxsanna eedan faraninka too waxbarashada may qayb ku nagadaase horseedaase nololtida may ku han baarase esta ka sidii adan lahaytid yahay ko guuriyaase meel positive fucking guuriyaase da negative base ala hayti positive base fucking good base behavior ka shaqeeyas wa as a may maskan ahaan ka indhisas markan may seen lana waxbarashada eedan ka dadaala lama qofba bulshada halba u leeyin laakin asaliyan hadan asal joog ka nagadaan galada la koob daraa laa garash roogay dognagada bahay meeli boostaa jira fadeeda baawarku ganasoona jabsan ii waala saayi
motor tu gaya hari awal itu kubetila belau ismaila sahaja. Malang kan apa tu gaul? Sekolah dah kan? Kita sabar tu semalam baru suruh mufanio. Tiada macam dulu lagi semahai ni syarikat mesti arsengi. Farta tega belau isin. Asal ku sudah fok. Ya wahai awak usuk kerusi lagi. Asal kan kata kasar langkah mana betul salah. Usia kerusi lagi nulis. Malam ini dalam baru foroi. Adal barangnya siapa tadi? والبال هي نقرأ هدبا هدقر وصوبي حسن علي داود حسن شالر تيفيق عالمي جايستر تيفي مقالة بيدابو